muqdisho waa caasimadda koowaad ee soomaaliya waxay ku taalaa koonfurta soomaaliya si gaar ah dhinaca xeebta waxa ay ka kooban tahay 17 degmo waxaa ku nool dad kor u dhaafaya 3 milyan oo soomaali ah iyo sidoo kale ajaanib ka timid dalalka deriska ah sida kenya ethiopia iyo weliba eritrea dadkeeda inta badan waa dad danyar ah oo beesha nolol maalmeedkooda waxa ay la daara dhacaysay muddo 30 sano ah dagaalo sokeeye iyo dhibaatooyin kala duwan balse 8 sano ee la soo dhaafay dadkeeda waxa ay ka ilbaxeen qoragii warbixintan waxaan ku eegi doonaa muqdisho maxaa u diida horumarka iyo inay dhisanto balse daawade waxaan ku xasuusinaa inaad naga soo biirto ood muuqaalkana sheer garayso mahadsanid waxaan ku bilaabaa muqdisho waxaa ka dhacay dhibaatooyin fara badan waxaana ka mid ahay dagaallo qaraxyo iyo burbur kale dib nooceli taariikhdu waa 1991 waddanka waxaa hoggaaminaya ama mase madaxweyne ka ah jaalle maxamed siyaad barre waxaa ku soo duulay ama dagaal ku soo qaaday jabhada kale magacyo duwan sidoo kalena kala ujeedooyin ah amaba se kala mowqif ah waxa ay xilkii ka tuureen dowladdii kacaanka dagaallo lagu haabtay ayaa ka dhacay muqdisho waxa ay soo xigxigsaday dagaallo kala duwan laakiin maanta dhibka ugu weyn ee muqdisho haysta waa isku tiirsanaan la'aanta dadkeeda iyo qaraxyada ay ka geystaan kooxaha jihadoonka ah tusaale ahaan soobax aan soo booqano caasimadda labaad ee soomaaliya waxaan kala jeedaa hargeysa hargeysa waa meel aad u qurux badan waxa ay ka dhisan tahay dhismo ahaan dad ahaan iyo sidoo kale amni ahaan sababtuna waa isku tiirsanaanta shacabkeeda ka soo tag imaw garoowe garoowe waa caasimadda maamulka puntland isbarbardhig garoowe iyo muqdisho waa labo kaafiye kala dheeri ah muqdisho imaw dhexmar waxaad la kulmee waddo burbursan meel biyo fadhiyaan dhul iska baabaasan waxaa ku jirta hal meel oo u eg meel la dhistay waana waddada maka al mukarama ayada waa meel dadkeedii dhintay oo xilli dhibaato badan ka jirtay ay soo dulqaateen ugu dambeenna waxa ay noqotay meesha keliya ee qurxinaysa magaalada dhan haddaba daawade ma ila qabtaa in muqdisho waxa ragaadiye ay yihiin isku tiirsanaan la'aanta dadkeeda aragtidaada hoos noogu reeb muuqaalkana sheer garay maadsanid ayaan ku leenahay ¶¶